ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa sameeyay doolo tus ay ugu diyaar garoobayaan dirirta magaalada Laascaan wadiyo 18 May oo fooday nagu soo haysa waxana la ogaaday waqtiga rasmiga ah ay bilaabayaan hawlgallada ay ku soo cishanayaan furimihii ay lumiyeen dhinaca kalena doolo tuskan ay sameeyeen ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa lagu arkay arrimo lama filaan ah oo si weyn uga nixiyay cadawga Somaliland hadaba maxaa iska bedelay tayada iyo tirada ciidankan ومحنتين أيين نكسو كوبين مقالو دولة تسكوديها يهي أيا لغباهي عيدا كميلاتريغا أهي Somaliland كواسيو أيوكو ديار غروبيان حسكا سيديد يوتوبان كميهيو إناي سوع شدان فريسي مدي أي لوميين أو أي لحدي بلودي وقودن بيسيبا وطبابلو شيسانيين Somaliland أيانا صوبردقي دونتا سنت كيدا أفريا صدونات سانة عصرية أو آن هوريلو أركيشرين taasi oo ay soo kordhisay lixdii bilood ee ugu dambeysay ee ay u diyaar garoobaysay soo afjarinta huwanta magaalada Laascaano arrimaha aadka isha loogu hayo shacabka Somaliland iyo Soomaalidu dibadaba ayaa ciidamo aad u tiro badan oo ay Somaliland meelo kala duwan ku soo bandhigtay kuwaasi oo u diyaar garoobaya xuska 18 May iyo soo xidhitaanka sohdimaha ay Somaliland la leedahay wadanka Soomaaliya oo haatan xurguf siyaasadeed oo fogaatay ay u dhaxayso sidoo kalena aan ka mid dhigsanayn diririyo duulaanka foolkafool inuu dhex maro Muqdisho iyo Hargeysa maadaama oo ay guuldaro iyo wejigabax siyaasadeed la kulmeen siyaasiyiinta haatan ka arrimiya Soomaaliya oo isku dayayay inay is hortaagaan heshiisyada iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland qorshahoodana kama maqnaa Laascaano oo jabhada ku sugan inay hubeeyaan sidoo kalena ciidamada Soomaaliya halkaasii keenan taasi oo ay u arkaan jaaniska kaliya ee ay haystaan ay ku khalkhal gelin karaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland iyadoo xukuumadda madaxweyne Biixi arrimahaasi ka hortagaysa ayaana waxa ay tababar u sameysay ciidamadii ugu badnaa oo aan si rasmi loo haynin tiradooda iyo cadadkooda hase yeeshee ila wareediye military oo ay warbaahinta xuquuqal heshay ayaa sheegaya 45 guuto inay yihiin ciidanka cusub ee haatan daawaha laga soo qaaday ee Somaliland ay u carbinayso in la wareegan sohdimihii ay soo lumiyeen militariga Somaliland iyo inay u dabaaldegaan xuska 18 May ciidamada tan ayaa tiro iyo tababar heer sareeya leh sidoo kalena ku qalabaysan hubkii ugu dambeeyay kaasi oo ay Somaliland dadaal iyo juhdi badan ku bixisay sidii ay halkan u soo gaarsiin lahayd waxaan ay wararku intaasi ku darayaan inay ku jiraan unugyo iyo guutooyin gaar ah kuwaasi oo ku takhasusay daroniska iyo goobaha la isku mari waayo inay libin ka gaaraan taageerada xulufada cusub ee ay Somaliland sameysatay iyo wadamadii hore ay saaxiibka u ahaayeen ayaan iyaduna meesha ka maqneen ila wareediyo warbaahinta xuquuqal helayso ayaa sheegaya ciidamada Somaliland inay isu diyaarinayaan haatan sidii ay u gaari lahaayeen sohrimaha Somaliland ay la leedahay Soomaaliya inkastoo ay qorshe iyo istaraatiijiyad military tahay oo aan si rasmi ah loo ogaan karin maalinta iyo saacadda ay noqonayso waqtiga ay duulaamada ku ekeynayso Somaliland magaalada Laascaan oo iyo guud ahaanba gobolka Soolbarigiisa ayaa ila wareediyo ay warbaahinta xuquuqal helayso oo xuraani waxa ay sheegayaan inay bisha 6aad ee haatan fooday nagu soo haysa qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah huwanta magaalada Laascaan oo kama dambaysa waqtigaasi sababaha loo doortayna ah waxa qayb ka maadaama oo ay roobabkii guga bilaabmayaan in laga fogaado qoyaanka iyo wax kasta oo carqalad ku noqon kara hawlgallada iyo waliba inay dhamaadaan duufaanada siyaasadeed ee haatan Somaliland ay foolka ku hayso kaasi oo ugu horeeyo heshiiska dawladda Itoobiya oo dhawaan la filayo inay kala saxeexdaan madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed